kulan wanaagsan halkan waa sy l qodobada wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn ra'iisul wasaareha soomaaliya xamse cabdibarre oo gaahay magaalada baydhabo xilli ay ka sii darayso xiisadda u dhexaysa filla soomaaliya iyo koonfur galbeed faafaahin ku saabsan qorshaha safarka ra'iisul wasaare xamse ayaad warkeenna ku daawan doontaan ciidanka b s fta puntlan oo soo saaray digniin lagu xidhayo garoonka boosaaso iyadoo xiisadda halkaasi ka taaganna ay meeshii ugu xumayd gaartay warar ku saabsan ayaad daawan doontaan وهو وزير كأرمهة دبادة الصومالية ودخل غير علسك ودخل مقالة قاهرة ورار كاسي وحيا باكا لأنه أساكرنا أنت أن وركا نكوكو دجرنا أيا داون دونتان ومالين أربعاء كوكي طبانك سبتمبر لابد كن أفريل باتنك وديار قروة ففاينتا ورار كاسي مركة لكولانتو وعنو وناكسان وحانكو بلابا يا ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaahay magaalada baydhabo oo caasimad ku meel gaar u ah maamulka koonfur galbeed waxaana halkaasi u ka bilaabi doonaa kulamo uu la qaadanayo madaxweynaha maamulkaasi cabdicasiis xasan maxamed laftagareen isaga oo kala hadli doona xiisadda muddooyinkii lasoo dhaafay xoogaysanaysay ee u dhexaysa villa soomaaliya iyo sidoo kale koonfur galbeed madaxweyneha koonfur galbeed cabdicasiis laftagareen iyo sidoo kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaan isku fiicnayn muddooyinkii la soo dhaafay iyadoo ay isku hayeen arrimo badan oo ay qayb ka tahay khadiyadda soomaaliya gaar ahaan ethobiya oo koonfur galbeed ay taageero xogan u muujisay waxa kale oo ay isku hayaan doorashada maamulkaasi oo lafta gareen uu doonayo in sida ugu dhaqsiyaha badan maamulkiisa uu u qabto halka madaxtooyada ay doonayso in dib loo dhigo doorashadaasi oo wakhti isku mid ah la qabto dhammaan doorashooyinka maamul goboleedyada iyo tan federaalka lama oga sida uu xamse cabdibarre u qancin doono madaxweynaha maamulka koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen iyo sidoo kale sida uu uga dhaadhicin doono in uu dib u dhigo doorashada maamulkaasi laakiin muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa aad u xoogaystay oo sida baraha bulshada lagu arkayey khilaafka u dhaxeeya madaxtooyada soomaaliya iyo maamulka koonfur galbeed waxaana ay arinta ay isku hayeen ugu weyneed t etoobiya iyadoo deegaano ka tirsan koonfur galbeed ay ka dhaceen banaanbaxyo lagu taageerayo dowladda etoobiya loogana soo horjeedo dowladda federaalk soomaaliya ra-iisal wasaare xamse safarkiisa intaasi ayuu daaran yahay waxaana uu erge ka yahay madaxweyneha soomaaliya xasan sheekh maxamuud xitaa waxaa jiro warar sheegaya in raisal wasaaruhu uu lafta gadhan ku soo qancin doono inuu muqdisho yimaado oo uu la fariisto si foolka foola madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo uu kala hadlo tabashada ay qabto koonfur galbeed waxyaabaha ku soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaane ciidanka b s f ta puntland ayaa soo saaray digniin lagu xirayo garoonka boosaaso iyadoo xiisad ka dhalatay arrintan ay ka taagan tahay halkaasi warbixintan soo socota waxaa ku eegayaa wariyaheenna axmed wacne khatar cusub ayay wajahaysaa mid ka mid ah magaalooyinka ganacsiga ee soomaaliya khatartan waxaa laga yaabaa in maalmaha soo socda ay cagaha la gasho magaaladan weyn dagaallo sokeeye oo laga yaabo inay noqdaan kuwo aan laga soo waaqsan <tipon> karin digniin culus ayay soo saareen ciidanka b s f ee ku sugan dhulka puntland gaar ahaan magaalada boosaaso waxa ay sheegeen in garoonka weyn ee loo siman yahay ee magaalada boosaaso looguna tala galay inuu noqdo garoon rayid oo ka caagan ciidamada in saddexdii sano ee ugu dambeysay laga dhigay xirooyin ciidan gaar ah oo puntland ay leedahay ciidanka b s f warsaxaafadeedkan oo ay soo saareen ayey sidoo kale ku sheegeen in taariikhda maanta oo ku beegan tahay kow iyo tobanka bisha sagaalaad sanadka labada kun afar y labaatanka ay isku dayeen in ciidamo katirsan b s f kuwaasi oo qaba dhaawacyo kala duwan ay isku dayeen in ay ka dhoofiyaan garoonka diyaaradaha laakiin laga soo celiyey waxa ay sheegeen in gebi ahaanba loo diiday inay gudaha u galaan si ay ciidamadooda dhaawacyada kala duwan halkaasi lagu dhoofiyo kadibna a u helaan daaweynaya caafimaad bannaanka ah ciidankan sida gaarka u tababaran ee b s f ayaa sidoo kale sheegay in horey loogu diiday saraakiishooda iyo madaxdooda inay ka dhoofaan garoonkan magaalada boosaaso oo laga celin jiray dhanka kale waxa ay sheegeen so in aysan sii socon doonin oo markaasi uu sabarkii ka dhammaaday degniin ay soo saareen ayay waxay ku sheegeen in dadka degan agagaarka ama soonaha garoonka boosaaso ay iskaga fogaadaan lagana yaabo in saacad kasta iyo wakhti kasta halkaasi ay ka dhici karto howlgal waxa ay sidoo kale digniin adag ay u direen diyaaradaha isticmaala ama diyaaradaha rayidka ah ee isticmaalo garoonka boosaaso waxa ay sheegeen in aysan soo cagadhigin karin ama ay ka duula karin ilaa iyo xaaladan laga xalinayo ugu dambeyn dhowr sano uun ka hor ayay ahayd markii ciidanka b sf iyo ciidanka puntland dagaal uu ku dhex maray magaalada boosaaso magaaladan ayaa ah magaalo muhiim u ah bariga iyo sidoo kale bartamaha soomaaliya maadaama ay tahay magaalo ganacsi dagaaladaas ayaa la xasuustaa in ay ku barakaceen dad aada u badan ilaa iyo haddana waxaa jira dad aan weli magaalada ku soo noqonin waktigaas waxaa sidoo kale la xasuusan yahay in ay xirmeen goobihii dadweynaha sida goobihii waxbarashada masaajidda iyo caafimaadka haddii degniintan adag ee b s f saaka ay soo saartay wax laga qaban waayo ama ay ka bixi waayaan odayaasha dhaqanka in ay ka dhigan tahay in mar kale magaalada boosaaso ay dhadhamin doonto dagaal aad u daran iyo sidoo kale colaado sakeeye oo mar kale dib u sababtay in dadka shacabka a ay ka barakacaan haddaba wixii aragtidaada a qaybta faallada ee commantiga nogu reeb qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeena ayaan soo gaarnay markan waxaan eegeynaa wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya axmed macalin fiki ayaa wuxuu ku sugan yahay dalka masar isagoo dhaqdhaqaaqyo culus ka wada magaalada kaahira oo uu uga qayb galay shir caalami ah fika ayaa xaadiray meertada boqol lixdan iyo labaad ee shirka golaha jaamacadda carabta heerkiisa wasiir arrimodibadeed kaasi oo ka qabsoomay xarunta dhexe ee jaamacadda carabta ee magaalada kaahira intiisa badan waxaa shirka diiradda lagu saaray xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka gaar ahaan duulaanka iyo barakicinta gardarada ah ee lagu hayo shacabka reer falastiin oo ay weli duqeymo ku hayaan ciidamada israa'il sidoo kale madaxda carabeed ee ka qayb galay shirka ayaa si wada jir ah hoosta uga wada xariiqay muhiimada ay leedahay in shacabka falastiiniyiinta loo fududeeyo gaarhsiinta kaalmada bini aadamnimo lana dhaqangeliyo xaba joojin shuruudla'aana si mandiqada loogu soo dabaale xasilooni waarta waxaa sidoo kale la filayaa in wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya uu sii wado kulamadiisa isaga oo gaargaar ula shiri doono madaxda masar iyo kuwa kale oo isugu tegay magaalada kaahira arrimaha muhiimka ah ee uu la shartegayo fiqi ayaa waxa ugu muhiimsan sii dhaqaajinta heshiiska difaaca ee labada dal iyo sidii loo sii horumarin lahaa iskaashiga cusub ee soomaaliya iyo masar dhaqdhaqaaqyadan waxay ku soo aadayaan xilli haatan gobolka ay ka taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay heshiiska badda taasi oo u dhaxeeysa حكومة ده مقدشي أديس أبابا حيث دان عيان هاتن يالتي وجع عصوب كدي مركي أيكسو كسو بيرتي دولة مصر أو بيجنيل النيل أي اسكوها يان وعن قاهرة أي عيدة ما أصو ديريسا سوماليا كواس أو بدالي عيدة ما ده إتوبيا أدمس لما أغا هل كأي كودم بيدون تحيسة دان لبادة دال إيه سوماليا إيه لكن مدوين كلا صور دافي لبادة دال بوحيقا ديين تلابوين تلابوين iyo sidoo kale ficlo uga dari kara xiisadda u dhexaysa iyadoo hadda dagaalka uu saddex geesood noqday masarna ay ku soo biirtay sanadka cusub waxaa la eegi doonaa wejiga cusub ee soomaaliya ay yeelato iyo saddexdan waddan sida ay isku fahmaan ama in ay is fahmin oo xaalkooda uu meeshii ugu xumayd gaaro kadibna

ان انبت قلي